degmada buura ee ka tirsan gobolka Bay waa degmo qadiimi ah waxay soo martay maamulo kala duwan ee dalka soo maray degmadani nasiib uma yeelan inay xanato maamul wanaagsan dadka deegaanka ma aaminsana inay heli doonan maamul wanaagsan ee soo celin kara magacii weynaa ee lahayd degmada buura kaba balse maamulkan cusub ee hoggaaminaya maxamed ibraahim nuur one time ayaa uu noqonayaa maamulkii ugu horeeyay ee soo celiya rajada iyo magacii weynaa gudoomiye ku xigeenka degmada maxamed xasan siito ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhiska ka socda degmada buura kaba arugoytan kulli faas meesha kala talahay makiinooyinkii oo geedo arbaa siwaan aragday arugoytan tan lamaad may baagan jeediyey labaanada ka jeeda koonfur galbeed ka jeeda degmada buura kaba ee kuwa federaalka ka jeeda oo saddex buurad minaha ka jeedan oo sheegadaayan eelboorkii shaqadii suwaato tan la bilaawayo lankasta kaalinta kaga adu qodi jaaliyadda meel ka soo rogaan jaaliyadayaal oo saddex buurad ka jeedan anti walan qobada gudoomiyaha ururka haweenka degmada ayaa waxa uu baaq u dirtay qurbo joogta ka soo jeeda degmada buura kaba oo fogaad meel dowladda meel ka soo rogaan oo cusadaan leh intii oo karab la qabsiyaan oo wadankaana lagu qabnay qobada baahan ka banno gudoomiyaha degmada buura kaba maxamed ibraahim nuur one time ayaa waxa uu jaaliyadda ka soo jeeda buura kaba iyo xildhibaanada ka soo jeeda degmada buura kaba in ay ilgaari ku fiiriyaan degmada buura kaba runtii qarash un hadi geega unahayno garoonkan garoonna sidiis ma sahla balse laakiin waa nan hilli moodo ahaan nan hundiraayo hilli moodi ahaan hilimi yar oo buraari unana qaadi hilli moodaan hilimi ka jarni garoon eedaan dhe badanya kasaasa dhaqaale laama dhisimow mahayn ilaa iyo hadda hay-ad oo fahmna sidii mahayna ganacsato oo fahmna sidii mahayna balse laakiin ma isku daynay inay walaaga yaroo anshuura una magaalada ka qaadna inay ummadda deegaanka eelboorun ka soo dano tan kale ay baaqan daraana xildhibaanada hakajeeda deegaanada saddex buurood iyo mashaariyo xildhibaanada koonfur galbeed xildhibaanada dowladda dhexe runtii maysan helanaa arag haytaa degmadii aftiin yara aan bilaawday hunduri haytaa xildhibaanadeena sharafta leh hundurmooda ka kaxa sababta una markiisan hanin dooradaasan degmada dhaqaalasan hanin diibta waana seedaan mahayn balse laakiin walaa yaro oo ummaddii shacabkii ka qaadnay awal ka bilaawday una bilaawna laakiin dhammaystiray la kafaday geeda dadka xildhibaanadii dowladda dhexe mas-uuliintii oo hakajeedii deegaanadan ay baa kala baagan daraane jaaliyado hakajeeda degmada buura kaba runtii waa maalin taariikheewo buura kaba araga haytaan mar iska dayna inay eelboor geega degmooyinkii noo yaraayeen eelboora suubsida mar iska dayna buura kaba inay eelboor noo suubay balse laakiin una haddaa buru aragnayba unun hadda walaawo ha buru aragnay iska dayahayn inay un wala bilaawo cali aadan mursal star t v buura kaba